madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa caawa ku waayay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud halkaas oo ay maalmihii la soo dhaafay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug oo isgarabsanaya iyo sidoo kale ahlu sunnah. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaana galabta gaaray magaaladaasi Gurceel ee gobolka Galgaduud maalin kadib markii ahlu sunnah ka baxday magaaladaasi oo toddobaadkan dagaal culus uu ku dhex maray iyaga iyo ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa galmudug oo isgarabsanaya. Madaxweyne Qoorqoor ayaana waxaa soo dhaweeyay maamulka degmada Gurceel, odayaasha dhaqanka iyo labada gole ee dowlad goboleedkaasi galmudug. Qoorqoor ayaa caawa ku waayay magaaladaasi Gurceel iyadoo inta badan xaafadaha magaalada dadkii deganaa aysan ku soo noqonin magaaladaasi kadib markii ay ka barakaceen dagaaladii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud toddobaadkan. Dagaalka ka socday muddo saddex cisho ah magaalada Gurceel ayaa waxaa ku dhintay dad u badan ciidamadii labada dhinac ee dagaalamayay, waxaana ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa dagaalkaasi. Waxaana la filayaa in madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor inta uu ku sugan yahay magaalada Gurceel uu kulamo la qaato maamulka degmada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo maalmo ka hor ku baaqay in la caawiyo dadkii ku barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.